هيئة عمود فونديشن ايا ديق راشين ايس كوكو جيرا بريس دقيق سنكور اي سليد غارسيساي 200 او قيس او كنول ديغانكا بحال دمال اي كاتيرسان دغمدا سلاخلي اي غوبل كامرودي جيخ 200 او قيس اي ديق راشين كلا غارسيي ايا كميدها ددكي اي سامينتا كو يلاتاي روبب دوفان وتاي او ديغانكاسي كداي وعنا هلكاسي غوب جوكا اها مسؤولينتا هيئة عمود فونديشن اغاسيمها غود اي wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka maamulka degmada Salaxley Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo kamid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Amud Foundation oo isagu uga horreeyay halkaas ka hadlay ayaa ka warramay deeqda raashinka ee ay soo gaarsiyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Bahal Dhamal nahay degmada Salaxley Bahal Dhamal ee halkaas oo aanu ka qaybinaynay 200 oo qoys raashinkood oo lagu talagalay dadkii roobku ku dhufteen raashinkan ayaa isagu wuxuu ka kooban yahay 4 shay bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid marka qoys walba waxa lagu talagalay inuu qaato intaasi oo muddo bil ah u noqonaysa raashin ay isticmaali karaan ilaa subhanahu wa ta'ala dadkii soo bixiyeena waxaan uga rajaynayaa inuu ugu daro miisaan xasanad mas'uuliyiinta deegaanka Bahal Dhamal gudoomiyaha degmada Salaxley iyo bulshada deeqda raashinka la soo gaarsiiyay ayaa iyagu ka mahadceliyay waxaan ugu hadlaynaa Amud Foundation wayo degargar waraashin ay bixiyeen umadooda hoos bay u eegeen waana ku mahadsiin maadaama umadooda hoos eegay masaakiinta hay'adda yarta ahayd ay u shaqo tigeen waxay u baahrayeen u dooneen u soo qaadeen u keeneen waana u soo kordhin doonaa insha Allah waana ku mahadsiin waxaan la maqnaa Amud Foundation oo runtii gargaar fiican soo gaarsiiyay deegaanka Bahal Dhamal oo kamid ah deegaanadii ay dabaysh martay sanadkii dhaweeyto waliba dad fara badan ay xoolahoodii ku waxyeeloobeen oo aanan fursad u helin maanta ka horna loo jawaabo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa inaad jawaabtaan maxaan kula naga aqbasheeno waliba deegaanka ugu mudnaana aad maanta ku qaybisiin 200 oo qoys deegaanka 200 qoys laga soo qorana oo koonadayaashi iyo 200 qoys ugu mudnaabay noqonayaan runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa Amud Foundation runtii Bahal Dhamal waxay ka mid ahay dadkii waxyeeladii duufaantu soo gaadhay runtii maanta bay nasiib u yeelatay in ay Amud ay ka soo jawaabto hay'adda khayriga ee dadka masaakiinta soo xustay runtii ugu mahadcelinaynaa maalin badan runtii wixii la qaban karo raashinka dhan ee naloo keenay ee maanta la qaybinayo ee maanta si wanaagsan dadkii u gaadhay halkii loogu soo talagalay aan wax khilaafi ka dhicin way mahadsan yihiin waanu ka gudoomanay aada Amud ilaahay ha barakeeyo nabadgelyana allah ha siiyo aad iyo aad baan ugu faraxnaa waanu ku mahadnaqayna waxaanu halkan hay'adda Amud ay noogu keentay deeqdii ay noo keentay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa way mahadsan yihiin waxay noo keeneen daqiiq bariis iyo saliidba way noo keeneen dadkii si fiican bay u gaadhay marka waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waanaynu ka gudoomanay dadka ummadaha noo keenay aad iyo aad baa u mahadsan yihiin agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland Cumar Sayid Cabdullaahi Aadan oo isaguna goobtaasi ka hadlayna waxa uu sheegay waxaan u mahadcelinayaa hay'adda khayriga ah ee Amud Foundation oo runtii deeqdan loo baahnaa soo gaarsiisay dadka masaakiinta ee deegaanka Bahal Dhamal iyo dadkii soo bixiyey mucaawimadan markii horeba soo bixiyey ee soo niyoodayna ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa deeqda raashinka ee hay'adda Amud Foundation soo gaarsiisay deegaanka Bahal Dhamal ayaa qayb ka ah barnaamij gargaar oo ay hay'addu ugu talagashay in lagu caawiyo dadka danyarta ah Axmed Diriye Ciiltire wararka warbaahinta SBC Boorama